sidii ay dadku ugu dabaalanayeen u joogeen uguna raaxaysanayeen xeebta umbay markeliya badii dib u oraday banaankii ay si degdeg u arkeen oo xayawaankii iyo dhirtiiba ay ka muuqdaan balse waxa la yaab noqotay in markeliya haddana ay daqiiqadiiba arkaan mowjad xoog weyn oo xaggooda u soo jeeda waxay ahayd sanadkii 2004 markii tsunami-du ay ku dhufatay badweynta Hindiya taas oo khasaare baan u geysatay 14 dal oo ay Indonesia ka mid tahay tsunami-du waa mowjad weyn oo dhalata marka dhulgariir uu ku dhufto badda ama wax baaxad leh ay qasaan biyaha badda taas oo abuurta mowjad waxaa soo xusid mudan in tan dhacday sanadkii 2004 dhererkeeda lagu qiyaasay inay ahayd mowjada weeyaanay 100 feet ama 30 meter waxay ahayd mid ka mid ah musiibooyinkii dabiiciga ahaa ee ugu baaxadda weynaa taariikhda bini'aadamka ee ka dhaca dhulkan isla markaana ay ku dhinteen dadkii ugu badnaa dad ka badan 272,000 oo qof ayaa ku geeriyooday iyadoo baabiisay dhismayaashii dhaadheera ganacsiyadii geedihii iyo dhammaan noloshii ka jirtay agagaarka xeebaha iyo magaalooyinkii ku teedsanaa badweynta Hindiya